Acusador, que torna a Alan Sidney Dio, fallan a Biano Gorosu Teso, scrap sarco bel che fuori o da warki u dempi. Scri che ti stan ride ma da dolla da Somalia o di le gaber o hirir di el calade, e a scatti le gay gobel che gedo in madawina formaggio o gay, a ya warka soba, a ya shaga in halcas o kudi le gaber o diala. Wararka imaanaya gobolka Gedo ayaa sheegay in askari ka tirsan ciidamada dawladda uu dilka geystay baar dheer isla markaasina gabadhii halkaas ay ku geeriyootay. Dilka ayaa waxaa lagu soo warramayaa in loo geystay gabadh dhalinyaro ah oo ka mid ahayd dadka deegaanka, taas oo la sheegay inuu xiriir kala dhexeeyay askariga dilka geystay isla markaasina halkaasi si arxan darro u dilay. Sidoo kale wararka ayaa sheegaya in dilka uu yimid kadib muran xooggan oo ka dhashay mooto uu lahaa askariga oo ay ugu cayaarayeen caruur ku sugneyd halkaasi, waxaana kadib rasaas uu furay la sheegay inay haleeshay gabadha geeriyootay oo meesha joogtay isla markaasina asagoo la yiri caruurta ayuu ku furay, laakiin gabadhii ayaa xabadihii ku dhaceen. Wararka ayaa intaasi ku daraya inuu jiro isfahan waa muddooyinkii u dambeeyey soo kala dhexgalay askariga waxa dilay iyo allaha u naxariistay gabadha geeriyootay oo aanan magaceeda la shaacin. Dhinaca kale, madaxa dambi baarista ee degmada Baardheere Cabdi Guhaad Maxamuud oo la hadlay warbaahinta ayaa xaqiijiyey dhacdadaasi, wuxuuna sheegay inay haatan wadaan baaritaano dheeraad ah isla markaasina ay dib ka soo shaacin doonaan natiijada rasmiga ah iyo ninkaasi magaciisa iyo sida loola dhaqmi doono. Ehelada marxuumadda oo diiday in la adeegsado magaca gabadhooda ayaa dalbaday cadaalad, waxayna ku baaqeen in si degdeg ah maxkamad loo soo taago askarigaasi dembiilaha ah oo gabadhooda dilay. Si kastaba ahaatee, tan ayaa filowaa ku noqotay dadka deegaanka isla markaasina askarigaani mooto looga ciyaaray xabad oo caruur ku riday ee gabadhaas ku dhacday. Si kastaba ha ahaatee, baaritaanka iyo ehelada iyo dhammaan wixii warbixina dib ayaa laga soo shaaci doonaa, annagana waa soo gudbi doonaa hadduu al yidhaahdo. Allah u naxariisto marxuumaddaasi. Dhinaca kale, shuruud lagu xiray Soomaali ku xayiran Nairobi oo doonaya inay dalka kusoo laabtaan magaalada Nairobi. Dad badan oo Soomaali ah oo doonaya inay dalka ku laabtaan ayaa ku xayiran magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya kadib markii cudur caabuqa 19 awgiis loo joojiyey duulimaadyadii caalamiga ahaa ee dalka ka imaan jiray. Safaaradda Soomaaliya ee dalka Kenya ayaa shaaca ka qaaday dadka digniyada u goostay in Soomaaliya ku laabtaan marka hore laga doonayo in ay iska baaraan cudurka safmareenka ee caabuqa 19. Qoraal ka soo baxay safaaradda ayaa lagu sheegay in loo ogolaan doono in Soomaaliya ku laabtaan dadka haysta baasaboorka Soomaaliga iyo kuwa deganaanshaha Kenya haysta ee laga baaro cudurka caabuqa 19 haddii laga waayana la dhoofin doono. Qof kasta oo safraya waa inuu iska baaraa cudurka safmareenka ee caabuqa 19 keliya. Dadka laga waayo cudurkaasi ayaa la qaadi doonaa. Sidoo kale, dadka waa inay haystaan tikidka diyaaradda ugu dambeyn 17 May 2020 oo ah maalinta ugu dambeysa isdiiwaangelinta, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay safaaradda Soomaaliya ee Kenya. Safaaradda Soomaaliya ku leedahay dalka Kenya ayaa ku wargelisay muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku xayiran Nairobi ee doonaya in dalka lagu laabto ay isdiiwaangeliyaan iyadoo loo soo bandhigi doono foom la buuxinayo, laguna xiri doono shuruudo adag, isla markaasina foomkaasi markii ay buuxiyaan qofkii nasiib u leh halkaasi uu ka soo dooli doono. Dad badan oo Soomaaliya ayaa ku xayiran isla markaasina doonaya inay dalka dib ugu soo laabtaan caabuqa daraaddiisna loo joojiyey. Dhinaca kale, agaasimo u xiran dowladda oo la sheegay inuu xabsiga kula dhacay cudurka caabuqa 19, ehelada agaasimo wasaaradda caafimaadka Soomaaliya Cabdulaahi Haashi Cali oo dowladda Soomaaliya u xirtay fal lagu eedeeyey oo ah musuqmaasuq, ayaa waxa ay sheegeen in xabsiga uu kula dhacay cudurka caabuqa 19 xaaladiisa haatana ay halis ku jirto isla markaasina ay kasii dareyso. Mahad Cumar Xaaji oo ka mid ah ehelada agaasima Cabdulaahi Haashi ayaa sheegay in dadaal dheer oo ay galeen loo ogolaaday in cudurka laga baaro lagana helay, isla markaasina uu ka keenay dad qabay oo xabsiga lagu xiray isla markaasina cudurkaasi uu xaqiijiyey. Sidoo kale waxa uu sheegay inay isku dayeen in damiin lagu sii daayo, laakiin la waayey lacag ka badan $100,000 Mareykanka, hase yeeshee aysan awoodin, waxaana uu ku baaqay in xoriyadiisa dib loo soo celiyo muwaadinkaasi agaasimaha ahay. Si kastaba ha ahaatee, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa u xirtay musuqmaasuqnimo, isla markaasina xabsiga ayaa iminka wuxuu kula dhacay cudurka caabuqa 19 oo dhibaato fara badan ku hayo gudaha dalka Soomaaliya. Kale, afhayeenka Al-Shabaab Cali Dheere oo ka hadlay waxa ay ku sameynayaan lacagtii madax furashada Silva Romania iyo sida ay ku islaantay isla markaasina war saxaafadeed soo saaray. Afhayeenka guud ee ururka Al-Shabaab ayaa wareysi uu telefishinka ku siiyey wargeyska Dal Republic ee dalkaasi Talyaaniga ugu hadlay lacagtii madax furashada ay ku qaateen siidaynta Silvia Romano iyo sida ay ku islaantay isla markaasina wareysigaasi wax badan ku sheegay. Cali Dheere ayaa sheegay in lacagtaasi loo adeegsan doono in lagu maalgeliyo jihaadka, ayuu yiri.
lacagta waxaa loo adeegsan doonaa in qayb ahaan loogu iibiyo ama lagu iibiyo, ayuu yidhi hubtaas oo aan ugu baahannahay si aan u fulino jihaadkeena, ayuu yidhi Sheikh Cali Dheere. Inta kale ee lacagta kasoo hartay waxaa lagu maamuli doonaa dalka, waxaa lagu bixin doonaa iskuulada, waxaa lagu iibin doonaa cunooyinka iyo daawooyinka la siinayo dadkeena, waxaa lagu tabarruci doonaa booliska ilaaliya kala dambiyeynta iyo dhaqangelinta shareecada qur-aanka, ayuu yidhi. Booliska uu ula jeedo booliska ururka Al-Shabaab. Afhayeenka Al-Shabaab ayaa shaaca ka qaaday in 12 qof ay ka qayb qaateen afduubka Silva Romano, balse aysan hogaamiyaasha Al-Shabaab agaasimin afduubkaasi. Al-Shabaab waxay leedahay nidaam la mucaamila inuu keeno lacag lagu wada shaqooyinka ururka, taasoo oo ka dib dib loogu qaybiyey dadka Soomaaliyeed. Waa hay-adaha maamusha ilaha dhaqaale ee kala duwan ee ururka, ayuu yiri Sheikh Cali Dheere. Waxa uu sidoo kale sharaxaad ka bixiyey sababta ay si wanaagsan ula dhaqmeen Silva Romano. Silva Romano waxay inoo ahayd agab aan ku gorgortanno, waxay sidoo kale ahayd haweeney annaga haddaan nahay Al-Shabaab xushmad weyn ayaan u haynay haweenka, ayuu yiri afhayeenka guud ee Shabaab Sheikh Cali Dheere. Waxaan sameynay wax kasta oo aan awoodno in aynan dib u gaarsiin, sababtoo ah Silva waxay ahayd la haysta ee ma ahayn maxbuus dagaal. Maxaabiista dagaalka waxaan ku wareejinaa ciidamada si lamid ahi waxaan ay sameeyaan ciidamada Soomaaliya marka ay qabtaan askari ka tirsan ururka Al-Shabaab. Isagoo ka sii hadlayay qaadashada Silva diinta Islaamka, waxa uu yiri inta aan ognahay Silva Romano waxay dooratay Islaamka sababtoo ah waxay fahamtay qiimaha diinta kadib markii ay akhrisay Qur-aanka Kariimka. Si kastaba ha ahaatee, Silva Romano oo ku sugan dalkaasi Talyaaniga ayaa sheegtay inay magaceedii beddeshay islamarkaasina ay baxsatay Caaisha maadaama ay diinta Islaamka qaadatay, ururka Al-Shabaabna ay madax furasho ku sii daayeen. Dhinaca kale, qoor-qoor oo la kulmay siyaasiyiin iyo diblomaasiyiin kasoo jeeda Galmudug islamarkaasina online-ka kula hadlay madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaari Qoorqoor ayaa shalay gelinkii dambe qadka ku internetka ahay la qaatay siyaasiyiinta, diblomaasiyiinta iyo aqoonyahanada reer Galmudug kuwaas oo kala jooga dalka iyo dibaddaba. Madaxweynaha u buuxsantay 100 maalmood tan iyo markii la doortay ayaa ka warbixiyey waxyaabihii u qabsoomay muddadii koobneed, sida arrimaha dib u heshiisiinta, dhismaha xukuumadda iyo isku keenidda saamilayda siyaasadda ee Galmudug. Kulanka uu soo qabanqaabiyey macadka Raas ayaa waxaa ka qayb galay madaxweynihii hore ee Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed, agaasimaha macadka Dr. Cabdullaahi Xaashi Abiih, Danjire Yuusuf Garaad xeer ilaaliyihii hore ee qaranka Axmed Cali Daahir, Danjire Awaale Kulanle. Qaar ka mid ah kasoo qaybgalayaasha ayaa su'aalo weydiiyey madaxweynaha, halka qaar kalena ay u jeediyeen talooyin mug leh islamarkaasina uu qaatay. Kulanka uu soo xiray madaxweynaha Galmudug ayuu ku dhiirageliyey inay reer Galmudug dowladda iskarab istaagaan, dal iyo dibadba islamarkaasina meel iska soo wada jeestaan. Dhinaca kale, kiisaskii ugu badnaa ee cudurka caabuqa 19 ayaa la helay shalay, islamarkaasina Soomaaliya ayaa shaacisay kiisaskii ugu badnaa oo mar qura dalka Soomaaliya laga helay. Wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa xaqiijisay in 24 saac ee lasoo dhaafay dalka laga diiwaangeliyey 81 xaaladood oo caabuqa 19 ah, taas oo ka dhigan tiradii ugu badneyd ee maalin qura dalka laga helay. 5 ruux ayaa ka bogsoontay, mana jiro bukaan u geeriyooday sida warbixinta lagu sheegay. Wasiirka caafimaadka iyo daryeelka bulshada Dr. Fawziya Abikar Nuur ayaa sidoo kale cadeysay in xaaladda cusub laga diiwaangeliyey gobolka Banaadir 44, Jubbaland 24, Puntland 6 qof, Somaliland 6 qof iyo Hirshabeelle oo 2 qof ah. Bukaanada cusub ee 50 ayaa rag ah, 31 waa haween. Tirada xaaladda caabuqa 19 ee dalka laga diiwaangeliyey ayaa gaartay 1,107, geeridu waxay maraysaa 52 qofood, waxayna guud ahaan ka bogsootay 124 ruux sida warbixinta lagu sheegay. Dr. Fawziya Abikar Nuur oo cadeysay in cudurkani oo dalka aad ugu fidayo ay dhalinyarada yihiin tirada ugu badan ee dadka uu soo ridanayo, waxayna ugu baaqday dhalinyarada inay taxadar dheeraad ahi sameeyaan oo ay cudurkan ka ilaaliyaan qoysaskooda, naftooda iyo guud ahaanba bulshada, si loo yareeyo faafinta iyo saameynta kale ee bulshada oo ku yeelanayo. Si kastaba ha ahaatee, cudurkani ayaa aad u faafay gudaha dalka Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Si kastaba ha ahaatee, ummadda Soomaaliyeed ayaa lagu baaqayaa inay is ilaaliyaan, isla markaasina badqabka ummadda Soomaaliyeed ay ka wada shaqeeyaan. Dhinaca kale, Soomaaliya oo bilowday bixinta shatiyada shidaalka baarista dalka, isla markaasina iibgeynaysa, dowladda Soomaaliya ayaa si rasmi ah xalay
ugu dhawaaqday inay bilowday tartanka bixinta shaqtiga bologiyada saliidda laga baarayo ee Soomaaliya. Wasiir ku xigeenka Badroolka Maxamuud Cabdiqaadir Hilaal ayaa qoraal uu soo dhigay Twitter-ka ku sheegay in wuxuu yiri maanta la bilaabo tartankaasi isla markaasina uu samayn doono 7 bolog oo ku kala yaala Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo Jubbaland. Wasiirka ayaa intaasi ku daray in bologiyada lagu tartamayo ay kala yihiin 52,53,65,77,78,74 kuwaas oo lagu maamuli doono xeerka Badroolka Soomaaliya. Wasiirka ayaa sheegay in 130 maalgashayaal caalami ah ay ka qayb galeen kulanka ay dowladda qabatay oo loogu dhawaaqay tartanka bixinta shatiyada shidaalka sahminta ee 7 balood. Bologiyadan ayaa waxay maamul goboladyada ugu kala yaalan Galmudug 152,53, Hirshabeelle 164,165, Koonfur Galbeed 177,778, Jubbaland 204. Qorshaha tartanka shati bixinta ayaa socon doona ilaa bisha Maarso 2021, sida uu sheegay Wasiir Hilaal. Dowladda Soomaaliya ayaa horey u sheegtay inay xugtii laga soo ururiyay ciidda ee ay dowladda Soomaaliya amartay ay muujisay astaan dhiirigelin leh oo ah in 15 xirmo oo la qorsheynayo in la baaro ay ku jirto saliiddan 30 bilyan oo barmiil, isla markaasina laga faa'iideysan doono. Qorshahani ayaa haddii dowladda federaalka Soomaaliya ku guuleysato waxay noqon doontaa dowlad taajir, isla markaasina dhaqaale xooggan uu soo galay ummadda Soomaaliyeedna ay ka faa'iideysan doonaan.